magaalada Minneapolis waxaa ka jirta xaalad amni xumi, waxaana soo badanaya dilalka iyo dhaca loogeysan ee baabuurta. Weliba Soomaalida la leenaya halka haddii cadaanku taagan yahay la taaban maayo anagana soo taagaya hubkan waa taana taano ma soo gadanaa miska celinaa mise dowladda waa naga celinaysa waxaa dhowr boqol oo booliisa loo ceyriyay waa inay dowladda fikisgarayso dadka la ilaaliyo meelay joogaanba Minneapolis anaga keliya ma aha waa in la keena shaqaale oo dowladdu ay timaado dadku way daaleen dowladdu habaysa ciidan ku dhex oo eriyada ciidan milita hala keena booliis badasho waxaan uga soo qaxnay nabadgelyo xumbax halka marka inay la yidhaahdaan nabadgelyadii macnaha qaadnay iyo inaanu ka qaxnay labadooda ma ka rabna wax kale kama rabnaad maxaa yeelay fiir waxay baan ku diray cunug baa gaari waan kiciyey halkanaan deganah cunug baa rabay inaan gaariga geliyo gaariga baa lala dhaqaaqay waa lala carray haddaad soomaali tahay waa lagu baadhanayaa haddaad caddaan tahay ama aad ataa african american laguma taabanayo waan ognahay wax meesha ka jira marka noo sheega ma qaxnaa mase waan joognaa Jamal oo ka mid ah xubin golaha deegaanka ee Minneapolis ayaa ku eedeeyay inay shacabku la soo xiriirin markay arkaan qof amniga lid ku ah. Waxaan ku baraarujinayaa inay tahay shaqo adag oo digniintu anagu mar walba waa dadaalnaa shaqadeedu waa badanaa laakiin waa aanan la shaqeysan ma aanu fiirin jirin oo soo xirtaa waxa ka dhacaya. Meeshaan dadka businessyada kala iga tahay dollar ma walaa dadka businessyada ay isku tageen ha haar garaysteen maxaa la amrud security iyo ama security cabada wata ama booliiska oo tuuriga ay tahay magar criminalkaas markay aragtay maan ku waa xafiiskay soo waa xafiiskay aan soo waa adaa aragtay gaar meel fadhiya sawir ka qaad ii soo dirso hadaa soo dirtay dadka dadka ka sarreeya oo gaani inta aan ku xabada la dirro dar cadaa la imaanay wax tarayaan oo waxa jiraa ku soo dhigay frankly oo waxa ay tiin keenay ku soo dhigay oo waxa dhinaca sida ku soo dhigay marka ana community ku dadka suspicion ka ah ay soo sheegaa what I was telling them was that any suspicious cars any activity they need to start reporting I know my community has the lowest report when it comes to 311 Jamal Asmaanna waan u mahadcelinayaa walaalkay waa hawl badan buu qabtay aad buu isku taxadiray oo fiican yahay marka isagana si dadaal badan ay wana mahadsan yahay aad buu mahadsan yahay Jamal ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application ka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.